ku bedalan maayo xulka qarankayga lacag yar oo toddobaadkii aan helayo ma ku bedelan lahayd dalkaaga amaba difaacit wadankaaga qofba maadaama oo uu meel uu ka difaaca qarankiisa in adiga oo toddobaadkii qaadanaya lacag ku dhow afar boqol oo kun oo doolarka maraykanka ah toddobaadkii amaba sanadkii lacag ka badan labaatan milyan oo dollarka maraykanka a haddaba waxaynu eegi doonaa sheekada xidigga xulka qaranka kurwaadka ee luca mudridg luce mudridge heshiiskiisa waxa uu ku ekaa xagaaga sanadkan kaasi oo si xora lagula wareegi karo wixii intaasi ka dambeeya balse kooxdiisa uu ka tirsan yahay ee real madrid lafterkeedu waxa ay ka saxeixan kartaa iyada laftarkeedu heshiis hadaba heshiiskii ay kala saxeixan lahayd xidigan ayay kooxda real madrid shardi adag ku xidhay shardigan ayaa ah in uu ka fadhiisto xulka qarankiisa ciyaaraha caalamiga ah loo yaqaano ee koobka adduunka amaba sidoo kale yuurada ee uu xilkiisa matali lahaa uu halkaasi ku iloobo gebi ahaanba xidigga modridge hadii uu doonayo in uu heshiis cusub uu u saxeexo kooxda kubadda cagta ee real madrid haddaba xidigan ayaa isaga laftarkiisu ka biyadiiday ganafkana ku dhuftay waxaana uu sheegay in wax kasta hadday dhacaan aanu ka fadhiisanayn xulka qarankiisa haddaba taa beddelkeeda ma waxaynu arki doonaa xidiga real madrid ee luce modridge amaba mashiinka dhexe ee isagu istaada ee baktiya kooxda real madrid isagu ma wuxuu ka soo muuqan doonaa koox kale oaynu ku arki doonnaa isagao o maaliyad kale difaacaya sidii uu horeba ugu soo difaacay kooxda tottenham mise waxa uu qaadan doonaa marka wax badan la ysla eego in uu ka fadhiisto isaga xulka qaranka haddaba xiddigan ayaa sida loo wada ogsoon yahay isagu sabab uo ahaa in xulka qarankiisu uu soo gaarho ciyaarta kama dambaysta ah ee loo yaqaano final-k ee koobka adduunka sanadkii laba kun iyo siddeed iyo toban markaasi oo uu ku guuleystay isaga lafterkiisu abaalmarinta loo yaqaano palandor ee abaalmarinta shaqsiga haddaba xidigan lice modridge isaga lafterkiisu waxa uu rajaynayaa inuu kasii mid ahaado kooxda kubadda cagta ee real madrid balse madaxda sarsare ee kooxdaasi waxa ay diidan yihiin inuu isaga u ciyaaro xulka ma jiro wax sabab ah oo iyaga laftarkoodu ay dhankooda ka sheegeen inuu xidigu uu kaga fadhiisto xulka taasina waa mida uu sheegay isagu oe widhi haddiiba aniga la ii sheego warcad waan ka fadhiisan karaa laakiin inta la leeyahay kaliya xulkaa ka fadhiiso maaliyaddiisa waan difaacaya luka mudridg oo isagu hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in kooxda uu ka mid ka yahay real madrid uu jecel yahay taasina waxa ay keeni kartaa khilaaf hor leh oo ka dhex dhasha kooxda real madrid iyo waliba sidoo kale xidiggan xidiggani waa mid ka mida xidigaha sida loo ogsoon yahay isagu champions league shan jeer kula guuleystay kooxda real madrid geesta kale coboldare iyo waliba sidoo kale saddex ka mid a horyaalka dalka isbaanishka ee loo yaqaano laaliigaha ayuu isaga laftarkiisa kula guuleystay luka mudrig waxa uu isagu sheegay in aanu gebi ahaanba ka fadhiisaneynin xulkiisa sidoo kalena uu ka mid ahaan karo kooxda real madrid taasina aanay wax u diidaya anay jirn ku badelin mayo xulka qarankayga العجر أو تطبعت كأنهلي. سداسي وحشة جاي حدقة. عالتلام برون إم إم تي في.